isbitaalka Fistula ee magaalada Borama ayaa waxa maanta soo gaareen hol wadeena ka socda hay'adda UNFPA oo dhinaca dhaqaalaha ka taageertay isbitaalkaasi agaasimaha isbitaalka Fistula Dr. Ibrahim Saciid Qaws ayaa mas'uuliyiintaasi uga waramay waxqabadkooda isla markaasina ugu mahadceliyay hay'addaasi dhaqaalaha ay siiso isbitaalka Fistula hay'adda UNFPA oo runtii ah hay'adaha aadka nooga caawiya xagga bukaanada keenistooda tababarada aad nooga caawiya ayaa maanta waxaana soo booqday madaxdooda si ay u arkaan halkaan ku shaqeyno iyo sidaan u shaqeyno marka runtiina waa dad aan aad u soo dhaweyneyno ugana mahadcelinayno aan leenahayna intii hore aad noogu qabateenna ood ku mahadsantihiin inta dambana ilaahay waxaan ka rajaynayaa waxaana dhaqtarkaasi madaxdiisa waxa ay soo mareen qaybaha bukaanada ee isbitaalka Fistula ee haweenka xanuunka isku furanka qaba lagu daweeyo waxaa hore loogu daaweeyey haween tiro badan oo qaba xanuunka isku furanka. Mustaxa Yuusuf Aalen, cadceed.com, magaalada Borama.